gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka u cid ana ku simaha gudoomiyaha xisbigaasi cabdinaasir maxamuud xasan oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qarax maalintii shalayta ka dhacay caasimadda dalkaasi itoobiya addis ababa isagoo shacabka waddankaasi ugu taxsiyadeeyey dadkii ku dhintay ee kuwii ku dhaawacmay qaraxaasi cabdinaasir maxamuud xasan oo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha xisbiga u cid injineer faysal cali xuwaraabe magaca hoggaanka xisbiga magaca bahweynta xisbiga u cid meel kastay joogaan waxaanu saaka u tacsiyadaynaynaa tacsi tiiraayalaan u diraynaa aan la qaybsanaynaa sida adduunyadoo dhan ugu xun tahay shacabi weynaha iyo dowladda itoobiya oo shalay toole fal fulaynimo ah oo waxashnimo ah oo loogu digaya annagu waanu aragnay loogu digayay mandiqadda iyo meesha intiif ka baxayo ee nabadi ka siraadan tahayba la rabay la wiiqo ee shalay lala eegtay shacbiga itoobiya ayaanu marka u horeysa uga tacsiyadaynaynaa ra-iisul wasaaraha itoobiya master abiy axmed xukuumaddiisa golayaasha dalka itoobiya shacbi weynaha itoobiya dhammaan shacbiga geeska afrika tacsidaasaanu la qaybsanaynaa waxaanan la dareennahay saaka iyaga waxaanu u muujinaynaa xisbi ahaan ugana tacsiyadaynaynaa inaan arrintaasi ka xunnahay shacbigana khayr baan u rajaynaynaa inta ku dhimatay waanu ka tacsiyadaynaynaa inta wax ku noqotayna inuu ilaahay ka shaafiyo ayaanu ilaahay subxaana watacaala uga rajaynaynaa taasi waa tacsidii xisbiga iyo kelmaddii xisbigu saaka uu soo jeedinayay haddaan iftiimiyo mandiqadda geeska afrika arrimo badan baa ka aloosan dhib ku filan baa faraqa uga buuxda waxaanu u sheegaynaa shacbiga itoobiya ee midaysan ee dowladnimadooda jecel ee isbeddelka dawligii uu ku yimiday si nabad ah ee ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare ku bedelay golo wasiiro lagu bedelay ciidamada isku bedeleen inay shacbiga iyo dowladduba gacmaha isku qabsadaan ilaaliyaan annagoo og weliba inuu shacbiga dalka itoobiya yahay shacbi nabad jecel waxaanu u aragnaa ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya master abiy axmed waxaan u aragnaa inuu yahay iftiin usoo baxay geeska afrika waxaanu u aragnaa iftiin dalka itoobiya usoo baxay waxaanu u aragnaa mid shacbigiisu mahadinayaan inuu yahay waxaanu u aragnaa arrimaha uu degdega ugu tallaabsaday ee ajaarnimada iyo in mandiqadda nabaddiisu sii waarto kuwo ka xun oo dibadda jooga ayaa soo dhex maray fulayaal gudaha itoobiya ee jooga waxaanu ku kalsoonnahay dowladnimada iyo ciidamada dalka itoobiya iyo dowladnimadooda waqtiga badan jirtay sida ay arrimahaasi tallaabo uga qaadayaan baanu ku kalsoonnahay waanu ka xunnahay waxaanu dalka shacbiga itoobiya ku dhaqan u rajaynaynaa khayr waxaanu leenahay hoggaanka maanta inii yimiday la shaqeeya horumarka geeska afrika iyo nabadda itoobiya waa horumarka geeska afrika weeye nabadda itoobiya waa nabadda somalilan nabadda somalilanna waa nabadda itoobiya aada iyo aada baanu uga tacsiyadaynaynaa marka kelmadeedu saaka intaasi daaran tahay waana la dareen baan nahay waana la qaybsanaynaa shacbiga itoobiyana waxaanu ku celcelinaynaa inay nabadda ilaaliyaan inay cadowga kusoo dhex dhuuman iyo ufoojignaadaan inay iska qabtaan taas ayaan ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa waxaan shacbiga reer somalilanna maanta waa inila dareen dowladiiyo iyo axsaabba tacsi baanu idii soo diraynaa waxaanu ka codsanaynaa shacbi weynaha somalilan ee itoobiya ku dhaqan iyo kuwa kale soomaaliyeedba inay la dareen noqdaan dadkooga ismaan axmed ismaan star tv hargeysa